بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وناكسن داود يال كسر دواد مركلة يربك هذا قيبتن وحن كجها اللي دونا هدير بقدرة لأنك تخرج أيان هذه دونا صار له ساعتين بعد مهوري إن بدن عن إذا كنت بيني اسكوما فينا حكومة دحيح دولة إثيوبيا يوليبا مملكة دولة دجان كتخرجوا أنتي ويميد رجل وزارها إثيوبيا أبي أحمد والله ورجي حكم كوضن كاسي اسكوما هنا فينا انتخرجا هي الدولة دحيح xaaladu waxa ay sii xumaatay markii laga takhallusay xisbigii hore ugu arimin jiray Ethiopia muddo dhowr iyo 20 sano ee EBRDF oo ay ku midaysnaayeen afar urur oo kamida afar urur oo aan idhaahda kasoo kala jeeda afar qoomiyadood oo kamida qoomiyadaha wadankaasi ama ismaamulada sagaalka ee wadankaasi kamidaha xisbigaasi EBRDF marka laga takhallusay Abiy Ahmed waxa uu sameeyay xisbi kale oo uu Google Dig uga dhigay boogii uu qoray ee Madamar isla markaasina loo bixiyay Prosperity Party ama BB loo soo gaabiyo xisbigaasi BB waxa ku biiray xisbiya kala duwan oo aan hadda ka hor kamid ahayn xisbigii EBRDF waxa kamid ah Soomaalida ama xisbigii ka arimin jiray dawlad deegaanka Soomaalida oo ka hore EBRDF baa wadaag lahaa laakiin kan dambe si rasmi ah uga mid noqday hadaba markii la bedelay EBRDF oo ay dabcan saldhig u ahaayeen qoomiyadda Tigreega xisbigeeda ka arimiya xurriyadda Tigreegana u soo dagaalamay ee TPLF waxa xaaladu ay cirka isku shareertay in maaragtay Abiy Ahmed uu ka talaabsaday dastuurkii waddankaasi waa sida ay sheegeen Tigreegu sidoo kale waxa haddana xaaladu ay sii murugtay markii la yiri doorashada dibba loo dhigay sababo la xiriira caabuqa COVID-19 ee adduunka saameynta badan ku yeeshay arrimaasi oo dhan ayaa iyadoo ay taagan yihiin Tigreega waxay ku dhawaaqeen in doorasho ay qabsan doonaan haddii xaaladu sidan sii ahaato waxa kale oo jirtay toddobaadkan in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu u duulay waddanka Eritrea halkaasina uu ku tagay socdaal aan la sii shaacinin oo kadis ah arrimaasi ayaan eegi doonaa madaxweynaha haddaba dowlad deegaanka Tigreega ninka lagu magacaabo Dabrasiyon Gabra Makail waxa uu sheegay hadal cajiib ah jaamacu soo dhow Dabrasiyon muxuu sheegay? Yahu Dabrasiyon waa aragtay shalay qeyla dhaan buu dirsaday. Shacabka Tigreega. Yuu shalay qeyla dhaan u diray. Hadalkiisa ama qeyla dhaantiisaasi waxay jawaab u ahayd socdaalkii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku tagay dalka Eritrea iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Eritrea oo isaguna socdaal ku tagay dalka Suudaan. Waxaa u soo baxday marka dhagarta loo maleegahay. Nimankan Tigreega ana intelligence ahaan ama sirdoon ahaan way aad bay u sarreeyaan way horeeyaan oo waxaan dhihi karaaba yacni intelligence-ga marka la yiraahdo dowladaha bariga Afrika maamulka Tigreega yaa ugu horeeya oo xitaa kaga horeeya dowladda Ethiopia ee ay ka tirsan yihiin iyagu marka xogaha iyo macluumaadka ay hayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed yaa waxay u muujisay xaqiiqda dhabta ah iyo weliba inkastoo dee wax hadda ku kala qarsoon uuna jirin Ethiopia iyo Tigreega oo ay isxog og yihiin oo taleefanada mar walba la iskala socdo oo wax walba la iskala socdo oo haddana dowladdan ay ku jiraan oo baarlamaanka ay ku jiraan oo qayb ka yihiin xukuumadda haddana xogagii xasaasiga ahaa ee qarsoonaa ama la rabay inay qarsoonaadaan iyo la socdaan marka isaga oo ka jawaabaya socdaalkaasi ayuu shalayta wuxuu la hadlay shacabka Tigreega gaar ahaan shacabka gudaha ku dhaqan wuxuu sheegay amaba shacabka uu u sheegay in maanta ay ka maamul ahaan Tigreegu kooxdoodan hadda talada haysa ay haa dadaal xoog loogu jiraan horumarinta iyo fulinta mashaariic wax ku oola oo dalka iyo dadka waxay u taraysaa inay ku hawlanaayeen la dagaalanka wax kasta oo maaragtay caqabad ku ah dowlad wanaaga inay isu diyaarinayeen qabashada doorasho xor iyo xalaal ah iyaga oo marka dadaalkaasi dastuuriga ah ee loogu talagalay dowladdu inay dadkeeda u qabato ku guda jira fulintiisii in haddana dowladdii federaalka ahayd ee Ethiopia ay diyaarinayso weerar ay ku soo qaaday iyaga oo ay ku duc wareemayso wuxuu kale oo shacabka Tigreega u sheegay in ay diyaar u yihiin qabashada doorashadii dastuuriga ahayd iyada oo weliba xilligeedii lagu qabanayo dowladda federaalka ina iyada oo taa ka hor imaanaysa ay isku dayayso in ay carqaladayso oo doorasho aysa ka dhicin deegaanka Tigreega taasi oo sida uu sheegay xadgudub ku noqonaysa dastuurka dalka Ethiopia iyo kan deegaanka Tigreegaba
سيدا درادد مهمدو إنا يتهي إلالينتا دستورك وحاكو باد هشيسك اللغوية اللغوة ذا تشوغو ومدينة أي محاوكو لها داية تكوكا لنبتقلي كرتاهي واد دستورك صوابتا أبو يلي هادي دورة شدع وقتي يدي آن لغو قبان إيوه الله قبان كرو وحي نقونا يان مامول كانو شرعي درو تشوغيستو دينا وحاكاد لان كرا لباتو بربور دولة لآن إيو إن إيق بدان إداتو سيدا درادد وحان ديارونا هاي مركي حلي إلا قارة تلالة دادكي لها انتان كو عيلينو إنان أنونا هدي أي نو أقران يان إيا هدي كلالة أن قيب كان نقول نترتنكا سيدا درادد وحال لديدة يو واناقاس إيا شغلاس أن قبان عينو أرنتاس وحادير بويري رئيس الوزارة أبي أحمد إيا الدولة دا إريتريا سودان وكا قابصة أرنت سودان كمون هاي إيا الدولة دا إريتريا وحا وذا قرشيين وأسمرا لغو دياري ويرار كدام أه قوميدة تكريغ مامل كتكريغ إيو ها قوميدة تكريغ سيدا درادد وحانو قباق يابي وشعب كتكريغ شعب كتكريغ وحكا ستور لن إني ديغان أو أي حيان ها هي. دفاع عدل كودة إيا داد كودة إني استاغان وحونا وعد كوم مراي إن عيد كاستي أو اسكود دايدا إن أي مقوريسة تكريغ أما بس سواقر درحيستي إني أفكا عيدو داري دونان وبلن إلهي بيورتاس أنو ما قانوح اسكوها لأيني هي ديار اسكو هلينه يا ديار اسكو اسكو هلينه هي بلن وحا ابيري ان ان افك عيد او داري دون بويري عيد كسته او ويرر دان دانسي او ان اوغن هي بويري ويرر دان دانسي اه ان نغو سوقدا ان ان marka ay soo qaadaan an afka ciid u dari doon dib dambe aan loo maqli doonin war ma garati wa en muhiimadda marka hadalkiisi uu shacabka tikreega uu faray taasay ahayd waxa marka meesha taala شعب كتغريغا يجا نفتر كوضا شعب كتغريغا بباشا مامل كو اوچوغا ميل كفوك بيچوغان صابتا تغريغا والا العلاذيي تغريغا دنبيجي يا دنوبتي يا واح الله علي يوحي تي بي الافا يجيستي يا دوش الله ساري واد شعب كعاديقا ها هادا ماشا تشكشيغا مانا لو يتسوما المغلينين dad baa lagu xirxiray Soomaaliya magayn intooda badan ama dhamaantood waa tigre iyo aduu saan umaleeyay koox waa waa TBRF balay kulli ha tigre iyo waxa raasir TBRF balay waxa weeyaan culadaas loo haya haddii waxa laga yaabaa inay yihiin dad shacabuhu caadi ah iska jooga tigreegu maamulkoodu wuu dhib badnaa maamul arxan daran oo cadaw ah oo si maaragtay xayawaanimo dadka ula dhaqmay ahaayeen laakiin waxay kaga roonaayeen kuwayowan kale waxaan iyagu la ahayn kursi iyo lacag mayna rabin ba tigreeg ha aye laakiin gurigan aan ala iyo meeshan aan ala iyo meesha aan kursi ka raba kursiga ay rabaan ma ahan kan qoomeedahan iyo meelahan kale ma aha nin tigreeg oo ka shaqeynaya gobolka maxan ku dhahayto oromada ma jirin ka Soomaalida ma jirin waa haduu u batana qandaraas loo aha ama taliye ciidan oo la keenay buu aha laakiin maamulka kumeena dhex jirin kuwan hadda waxa weeyaan sida la qorsheynayo de maamulkii hadda marka la fiiriyo hal qoomiyad baa la wareegtay qoomiyada la wareegtay ee ahmaaradana qorsheeda wuu cad yahay oo waa la og yahay Soomaali garan halisaha badan ee marka umuuqda waxay tahay in duulan ay qoomiyada ahmaaradu dabada ka riixayso aan lagu soo qaado deegaanka Tigreey deegaamay isku haystaan saddex degmo ah Tigreega iyo ahmaaradu walqeyta iyo raaya ay ka mid yihiin يا بارم هو إريتريا أنا حكى الله يسا أحمارة ها أحمارة ومركة مركة وديان وحيب قرشين أيام بفيري سو لما ليه هذا ما له يتو وحهشيس كلا صحيح ذي جد اللي هذا جد جوال با إن هونت يدو هشيسين دم يالها واحد نوع عاسة يو هاوس أوف فيدريشن كواحد اللي هذا هذا جد كم اللي جد يدي جد يد هذا لين رجال كلا يسكون هاي سايستو أروح لها ما غنى سير سنة فهم أمغلا هي iyo qoladin house of federation kale yahay heshiis kale saxayday waxay ku heshiyeen maxaa ku yiraahday to daacwad ay wataan nimanka la yiraahdo ahmaarada in la aqbalo raaya iyo walqeyd hadda waxay ka tirsan yihiin deegaanka Tigreey ay ka tirsan yihiin marka raayada iyo walqeydu ma dhulka dhul beeradkaada ha waa meelahi ahmaarada laga soo eriyay waa qoomiyada kale weey ma aha ahmaaro laakiin qoomiyadaha deganba waxay yihiin qoomiyadihi la ahmaareeyay labada qolo midkoodna kama tirsana walqeytaagu waa qoomiyad gooni weeyaan laakiin waa qoomiyadihi la ahmaareeyay bay ka mid yihiin okay waxa hadda loo ogolaaday oo qorshuhu yahay in loo ogolaado
in walqeyta iyo maxaan ku ilaahday to meesha la ilaahday raay iyo degmada kale saddexdaas deegaan doorasho in ay isu sharaxaan axmaaradu axmaar ka soo gasho ha way wadan dansi hor dhamaadti tigreegana way iska sharaxayaan ugu oo doorasho ka qabanayaan hadhow markii doorashada Itoobiya xilligeedii la gaarana in hadda baarlamaanka federaalka House of Federation ku uu ansixiyo maadaama isagu arrimaha kalilada qaabilsan yahay gudigii xuduudaha iyo maxaan ku jiraahday to muranka dhulka iyo federation kuna ay heshiis galeen dacwadii axmaarada waa la qabtay saan waa la qabtay ba mar hadii la qabtay waxa weeyaan go ahead ba haystaan sababtoo ah qalinkii iyo qoligiiba iyaga soo haya maanta axmaaradu cid kale waxa ay soo ma jirto ordaha kasoo galan baa la dhigi hadhowna ciidanka military ga meesha la geeyay ciidanka military ga markii meesha la geeyayna xabadii qofkii tigreega lagu arkay wajiga lagu dhuftaa la dhigi tigreega wayba kasi gaashaanteen oo difaac dhow waxay ka qoteen ba godad waaweyn ba ka qoteen oo taangiye ku xareysteen markii military ga la geeyin lahaa soo inuu horta taangiyada jiira ma marka halkaas dhibaatooyinka waxa weeye shirqooladan iyo waxan oo dhan iyo dhibaatooyinka socota iyo abaabulka dagaal ee hadda ka dhanka kooxda TPLF ma aha mid uu wado ninka la yiraahdo Abiy Ahmed waa mid ahmaara wado tigreena ay ku raacsan tahay waxaan jeedaa Eritrean ay ku raacsan tahay ha Eritrean markii ay ku lahaayeen heshiiskii aan la galay Ethiopia waa laga baxay cadaadis bay saarayeen cadaadiskiina wuu dareemay dirba waa ka orod ugu tagay waa kiitaliyihii ciidanka Eritrea loo diray halka iyo Suudaan oo waxa la rabaa in la yiraahdo Suudaan ay nasiiyo dhul aan ka soo galo gobolka Tigreega ha aan ciidanka ka soo gelino een Suudaan een Eritrean kuna ciidankooda uu soo ruqansado in la yiraahdo Shiraare iyo Badme iyo meelahi aan idin siiyay idinkuna ku habsada xaqna ay lagaga soo bilaabo xaqna ay laga geeyay ha meel walba in laga soo galo qorshahaas wuu cad yahay qorshahaas wuxuu cad yahay waa qorshe istaraatiijiyad military ah oo la dejiyay wuuna ka shanqariyo weerarkan ugu soo socday wuu yiri ballan waxa aynaan afka ciidda u darno marka tixgeli ma baa military Ethiopia soo taa ma baa cadi karaan laakiin waa mid farayar midhi bata kama macaashaan baa leeyahay nimankan waa la yaqaanaa waxa yihiin dad baa waxay u dhihi haa waxaad u heelisaan bay dhihada jirtaan waxaan ku jiraa hadaa tixgeli haa waxay rabaan hadhaan xaqiiqda markii muugida dadku ma rabaan een nimankan nimankii iyaga iyo EBLF ciidankii halka milyan iyo 500 ee kun ka badnaa ee Itoobiyaanka ahaa afka ciidda u dareebay ahaayeen waa in yar laakiin in yar oo isku kalsoon oo diyaar u ah dalkooda iyo dadka horta ninku hadduu diyaar u yahay inuu dhinto ciidana kaba adkaan karto balaa waa sida Soomaalida oo kale raba inay noolaadaan haddana dal xor ay ku noolaadaan inay noolaadaan bay rabaan haddana inay xurriyad ku noolaadaan iyo wax walba oo nimcadu isu dul saaraato oo inay shaqeysanin bay rabaan war dalka hal la xoreeyay ku dhihi kan kula dalka hal la xoreeyayna ma rabo isaga iyo wiilkiisa iyo xitaa qof u yaqaan toona inuu ku dhinto ma rabo wuxuu rabaa soo joodanayo ku jiifa in malakumad ugu yimaado halka uu ku dhinto oo xabadda ay ka cabsanayaan laakiin nimankan gaagaaban gaagaabtu waxa weeye waa niman diyaar u ah inay dhintaan xaqiiqda meesha ay waxa ay wajihi doonaanna way og yihiin aadamaha oo dhan baa col u ah suudaan baa col u ah eritrea col u ah axmaara col u ah soomaali baa col u ah oromaa col u ah binishaangul iyo shangilaa iyo balaayadan kale ee meelaha joogta oo dhan baa col u ah waxa weeyaan xaaladoodu waa ilaahu waxaad naga dhigtaa maxay ahayd xabadii masagada ahayd ee kaliya mooye dhexdood ku baraday naga dhigo camal soomaali garan laakiin waxay diyaar u yihiin deegaankooda iyo dowladnimadooda inay difaacdaan kulley haddii weerar lagu qaadanay Itoobiya kama dambeynayso taasi waa confirm haddii weerar lagu qaado oo weerarkaas inta lagu qaado saacada lagu xaqiiqdu hayaa marka shacabkii Tigreega oo awal hore Itoobiya inteedii kale laga soo jafay yaa haddana wuxuu siiyey briefing amaba xaqiiq ah in duulaan xoog leh uu ku soo socdo Eritrea marka ma ka soo ragashay Tigreega la dagaalanta maadaama ay dal baa ka maqan dhul baa ka maqan oo markay dhulkeeda qaadato Tigreega golaanka ay Eritrea qaadana yaa horta wuxuu waa siyaasad siyaasaduna way wajiye badan tahay laakiin shacabaan markii leeyahay way isaga dhow yihiin Soomaa Itoobiyaan kale Eritreaan ku mid Eritrea Tigreega wax farqi u dhaxaya ma leh ma wili Abiy midna xagga dhiga xad baa dhaxmara uun waa hargeysiye Muqdisho ha ma aha way isaga dhow yihiin waa buuxiye Hargeysa fiiri wiilka jooga maxaa ku yiraahdaa ayto gaashaama wiilka jooga
سمعت كده يويل كبر عشوجا ما حد حيا حدود بينات بعود حيا سمع قال مرسته لكن هو سنكرته وحكده أنت ماشي اللي هذا مركو كده أنت إن ماشي اللي هذا قاشامه برعو كسوقاتها قاشامه لود جيها برعنا لود جيها الله حاس من هالك سود جنتها إنك من هالك يجونا واسيدو كله وحبك كم دوينا مدة لكن قومي هذا فربنا بقولون وحنا كهذا إنه وامد كم إذا قومي هذا قومي هذا تكريج اللي هذا لكن ماشي وحكونوا العرب بقولنوا وحكونوا عنفر بقولنوا لبذا ميلاد بق وحكلوا كونوا ضد كلا كونوا أتربذا أو قار محاكوا لهذا تجبر تكريج الله دم بوحوك بذا ها الله دم بتكريج وحوك بذا مرك على أي حال مهمة ده وحيت هاي هذه سياسة إسبدشو سياسة هذه إسبدشو لبذا كوحات إيه بي ألف إيه تي بي ألف يا كلكلا تري هرت أسمري يا مقلة واللبدي كحوذة إسلس وجهي وسوي ذا هالجمي ويسيا قانان ويسحني يا طارتين مركه مذ ورب وحرها مذ كلا إنه كجت خلصه أو على السياسة على ود كل سبعة ولا حيسمو يعني شعب أهان ها شعب أهان يبلش أهان واحد بهو نحيا المشرى والسياسة وحيسكو هي المذ ولا مذ كلا تاني عنها قبته وأيده جامسه لكن waxa xaqiiqda hadii siyaasaddu ay qaab darraato inta shacabku isugu guuro in labadooda meesha laga saare kadibna ay midoobay oo laga yaabo in Eritrea iyo Tigray ay isku mid noqdaan marka dibka ugu badan ee meesha yaala waa uu siyaasad iyo nacaybka u dhaxeeya labada kooxood TPLF iyo EPLF labada kooxood baa isnaacay sababtoo ah TPLF iyadoo adeegsanaysa awood Abiy u la safto siyaasi inuu la safto Abiy marka TPLF iyadoo adeegsanaysa awooddi Itoobiya oo dhan soo tii ku habsatay ma asmara garoonka asmara dhulka la leeyahay 18 km ba asmara loo jirsaday meesha la yiraahdo musawacna waxa loo jirsaday ma aqaan 5 km wax ka yar ba loo jirsaday su'aal garan dhibaatooyii marka xanuunkii loo geystay bay ogihiino wali go'd ma aaminayaan TPLF lama kan EPLF inay labadooda marka tii meesha ka baxaan siyaasiyiin caafimaad qaba iyo xisaab siyaasadeed oo dimuqraadiyad ku dhisan oo caafimaad qaba oo bulshada isu soo jiiday inay yimaadaan mooyaane inta labada marka aad ugu dambeyn tikree ma waxay aaminsan yihiin abi hadii isu dhiibaan in ay tikree ma dhiibaan hadii ay is dhiibaan dib dambe loo maqli mahay loona arki mahay qof kasta oo maalintii TPLF noqdo horta maxkamad baa la geeyin hadaan la dilinba gumaad iyo xasuuq arxan darra oo sidii ruwaanda ka darana waa lagu sameeyo qof dambe oo tikree ah oo nool ma rabta axmaar in la arko ما كان أذكره أو عريس المجرتبة. وأحمارها. أحمارها هذول فرصة هالشو. قف نور الصعداء والنفسان يو تقرأ على ما أركض. هؤلاء كقرنية. أيوة واحد أوجي فيهم واحد أسوأ. عد أصحابه سمعني المجرتبة لكن ولو كان الدرينية. أدول ما هتصنع الجامعة ويهدا وريال هل كان كنت وجينا برنامج كاسكوبان يعني كذا هلا إني تقرأه يولي بهذا الكيكس ويري ملحوينها دولة ديجان ك تقرأه. دبرسيون قبر مكائيل كوساب سنة سفر كيو دوان رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد كتغي وضن كيريتريا وكلا كل مي مدحوينها وضن كاسي السياسة فورغي انت عن برنامج كان من لمدة كل مدون نوى نوري جامعة ويدك غتغي نبادي بأمان الله